wararkii ugu dambeeyey xogo culusoo laga helaya raiisal wasaarha itoobiya abiy axmed oo kusoo wajahaan gudaha somalilan shacabkii ugu badnaa ee reer somalilan oo bilaabay hub urursi iyo abaabul dagaal oo ka dhana ra-iisal wasaraha itoobiya abiy axmed iyo muuse biixi ciidamadii ugu badnaa itoobiyaana iyo saraakiil sarsare oo gudaha usoo galaya somalilan beelaha qaar ee maamulka somalilan oo uga digay muuse biixi tallaabadaasi iyo dagaal ay ku baaqeen in ay ku qaadayaan aabiy axmed haddii uu yimaado gudaha maamulka somalilan xaalad kacsanaana oo laga dareemaya magaalooyinka qaar iyo sidoo kale arintan oo saameyn xooggan ku yeelatay ayaan kula wadaagi doonaa daawade qodobadaasiy kuwo kale ayaan ku faah-faahin doonaa daqiiqadaha soo aadan intaana gudogelin faahfaahinta fadla muuqaalka la agtaabo unaa sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu eheliya baraha bulshada ugusoo biiri daawadee haday ta markii kuu guraysay aada soo booqatay janalka sid aad una wuliba alkan kala socota wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya deegaano ka mid a maamulka somalilan oo ay ugu horeyso magaalooyin waaweyn oo ay qeyb ka tahay magaalada hargeysa ayaa kusoo waramaya in laga dareemaya magaalada hargeysa iyo magaalooyin kalee waaweyn ee maamulka somalilan abaabulka iyo qabanqaabada markaasi lagu soo dhoweynayo <muchos> ra-isul wasaaraha dalka itoobiya abiy axmed oo la sheegay inuu kusoo wajahan yahay maalmaha soo aadan gudaha maamulka somalilan waxaa la sheegay magaalooyin waaweyn o qeyb ka tahay magaalada hargeysa in laga dareemaya markaasi mas-uuliyiin ka mid a maamulkaasi oo bilaabay durbaba abaabulka iyo sidoo kale diyaar garow markaasi loo sameynayo soo dhoweynta ra-isul wasaaraha itoobiya abiy axmed kaasi oo dhowaan magaalada adis ababa ee dalka itoobiya heshiis kula sixiixday madaxweynaha maamulka somalilan muuse biixi heshiiskaasi oo lagu sheegay in markaasi madaxweynaha maamulka somalilan muuse biixi uu heshiis kula galay dhiggiisa ra-isal wasaaraha dalka itoobiya abiy axmed bad la sheegay in lagu qiyaasay ilaa labaatan kilomitr oo la sheegay in markaasi ciidamo itoobiyaana ay saldhig ka dhiganayaan baddan oo dhacda markaasi deegaano ka mida maamulka somalilan balse ka mid a dhulweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya sidoo kale warar la helaya ayaa sheegaya in shacabkii ugu badnaa ee ku noolaa deegaano ka mida maamulka somalilan iyo magaalooyinka waaweyn ay qayb ka tahay magaalada hargeysa in durbaba ay bilaabeen olola looga soo horjeedo heshiiskii badda ee maamulka somalilan madaxweynaoodu uu la galay dhigiisa ra-isulsaraha itoobiya iyagoo shacabka qaar xilligan bilaabay ololo xoogan iyo hub urursi <muchosimus> iyo abaabul dagaal oo ka nhan a raisu alsaaraha itoobiya abiy axmed kaasi oo la sheegay inuu kusoo <muchosimus> wajahan yahay gudaha deegaanada maamulka <muchosimus> somalilan shacabka qaar ayaa la sheegay in si weyn looga abaabulayo magaalooyin waaweyn ooy qeyb ka tahay magaalada hargeysa iyadoo sidoo kale masaajidada si weyn looga diiday markaasi heshiiskii itoobiya ee lagu galay markaasi ee u dhexeeyey muuse biixi iyo sidoo kale abiy axmed shacabka qaar ayaa si weyn u diidan ee ku dhaqan magaalada hargeysa iyo magaalooyin kala duwan iyagoo muujiyey shucuubta markaasi dareenkooda iyagoo si weyn u diidan in muuse biixi uu soo gaaro gudaha <Bondi> maamulka somalilan sidoo kale dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa arrintaasi uga digtay iyadoo sheegtay in haddii arintaasi la isku dayo markaasi ay e ka xigto dagaal xoogan oo ka dhana markaasi wararkii ugu dambeeyey ee la helaya ayaana sheegaya in madaxtooyada maamulka somalilan ee muuse biixi ay sii bilowday abaabulka iyo qorshaha lagu soo dhoweynaya re wasaaraha dalka itoobiya abiy axmed kaasi oo la sheegay inuu soo gaarayo gudaha deegaana ka mid a maamulka somalilan sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamo fara badan oo ka mid a itoobiya iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo soo gaaraya deegaano ka mid a maamulka somalilan ay hordhac u yihiin safarka uu ku imaanayo rarawasaaraha dalka itoobiya abiy axmed kaasi oo si weyn markaasi looga soo horjeedo shacabkii ugu badnaa ayaa arintaasi ka digaya sidoo kale waxaa jirta cabsi xoogan oo la sheegay in qaraxyo waaweyn ay kooxda al-shabaab ka fulin karto deegaano iyo magaalooyin waaweyn oo ka mid a maamulka somalilan waxaana durbaba xiligan shacabkii ku dhaqnaa magaalada hargeysa iyo magaalooyin kaleba looga digaya cabsida xoogan iyo khatarta soo food saartay kadib markii uu soo baxay warka sheegaya in ra-isul wasaaraha itoobiya abiy axmed uu markaasi safar ku imaanayo magaalada hargeysa iyo deegaano kale oo ka mid a maamulka somalilan sidoo kale warar laga helaya maamulka somalilan ayaa sheegaya in beelaha qaar ee maamulka somalilan dega ay si weyn uga digeen muusebixi in tallaabadaasi uu qaado iyagooo si weyn u diidan in uu soo gaaro deegaano ka mid a maamulka somalilan ra-isul wasaaraha itoobiya abiy axmed beelahan ayaa la sheegay in si cad ay ula fadhiisteen muusebixi iyagoo si cad ugu sheegay in arintaasi ay dagaal sokeeye ka dhalin doonto gudaha maamulka somalilan sidoo kalena markaasi dagaal ay ka xigaan in arintaasi ay ka dhacdo gudaha deegaanada maamulka somalilan waxaa la sheegay in rasrsaarha itoobiya aabiy axmed uu soo gaaraya magaalada hargeysa kadibna uu uga sii gudbayo halka la sheegay in maamulka somalilan uu u saxiixay in markaasi etoobiya ay saldhigato oo lagu qiyaasay ilaa labaatan kilomitr oo la sheegay inay tahay bad markaasi muuse biixi uu kala heshiiyey dhiggiisa rasaraha itoobiya abiy axmed beelahan qaar ayaana diidan arrintaasi iyagoo sheegay inay ugu baaqeen in aysan taasi ahayn mid ka socon doonto gudaha maamulka somalilan sidoo kalena beelahan ayaa durbaba sii bilaabay hub urursi xoogan iyo sidoo kale abaabul dagaal oo ka dhan raiswsaaraha etoobiya abiy axmed magaalooyinka sida <laughs> weyn looga diidayaan waxaa ka mid a magaalooyin dhaca gobolka awdal kuwaasi oo xilligan uu ka soconayo abaabul xoogan iyo kacdoon ka dhan a reisusaaraha itoobiya abiy axmed iyo ciidamo itoobiyaan oo la sheegay <laughs> inay horudhac u yihiin safarka reisusaaraha itoobiya abiy axmed ciidamadan ayaana xogtooda la helay <laughs> maalin ka hor iyagoo la qorsheynayo <laughs> inay gudaha u soo galaan markaasi maamulka somalilan ciidamadan itoobiyaanka ayaa lagu <laughs> qiyaasay ilaa iyo laba kun iyo saraakiil sarsare oo ka mid a ciidamada itoobiya ee la qorsheynayo inay soo gaaraan deegaano ka mid a maamulka somalilan shacabka reer somalilan gaar ahaan shacabka ugu badan ee ku dhaqan gobolka awdal iyo magaalooyinka leh ayaa la sheegay inay hubka qaateen iyaga oo maalmihii ugu dambeeyey waday abaabul xooggan oo ka dhana iyo kacdoon la sheegay inay uga soo horjeedaan heshiiskii badda ee muuse biixi uula galay dhiggiisa abiy axmed sidoo wa kale waxaa jira beelo kale oo dega maamulka somalilan oo si weyn uga biyo-diidan heshiiskaasi iyagoo si cad si markaasi ugu sheegay musebixi intaasi aysan ahayn waxaan la aqbali karin sida wararku ay e tilmaamayaan heshiiskii badda ee musebixi uu la galay rswsaara itoobiya abiy axmed ayaa hadalhayn xooggan ka abuuray dhammaan geyiga soomaaliyeed iyada oo madax iyo shacab ay si weyn uga soo horjeesteen arrintaasi sidoo kalena etoobiya ay ugu direen xanjabaad iyo sidoo kale in aysan markaasi ku kadsoomin badda markaasi la sheegay in ay heshiis kala gashay dhiggooda muuse biixii madaxweynaha maamulka somalilan sidoo kale waxaa jira markaasi in dowladdu ay saacadihii ugu dambeysay heegan gelisay ciidamada badda kuwaasi oo la sheegay in maalmaha soo aadan ay soo gaari doonaan markaasi qalab casriya iyo sidoo kale hub la sheegay inay u ballan qaadeen dowlado waaweyn oo sheegay in ay si gaara uga garab istaagayaan soomaaliya dowladda masar turkiga iyo dowlado kale ayaa soomaaliya durbaba waxay u ballan qaadeen inay soo gaarsiinayaan hub casriya iyo sidoo kale gaadii dagaal iyo diyaarado la sheegay inay soomaaliya ku garab istaagayaan iyagoo sheegay in soomaaliya ay markaasi qayb kale yihiin inay difaacato dhulkeeda iyo baddeeda oo aysan markaasi itoobiya soo hunguriyeyn sidoo kale waxaa jira dowlado kala duwan oo si weyn so si si u taageeray soomaaliya kuwaasi oo qaarkood dhaqaalo fara badan ku bixinaya sidii somaaliya iyo damaca itoobiya oo ay, ito ay ku doonaysa bad soomaaliyeed damaca itoobiya ee ay guracan ayaana soo jiray sannado fara badan iyagoo ku doonayey in ay bad soomaaliyeed ku helaan waxaana itoobiya taniyo markii ay weysay baddii eritariya oo markaasi noqday dalka madax bannaan in ay markaasi diirada saaraysay sidoo kalena hunguriyeynaysa sidii markaasi ay gacanta ugu dhigi lahayd bad soomaaliyeed oo dhacda markaasi dhulweynaha soomaaliyeed waxaana taasi ay markaasi etoobiya u rumooday kadib markii la sheegay in ra-isu wasaaraha itoobiya uu ku qaabilay magaalada adis ababa dhiggiisa madaxweynaha maamulka somalilan muusebixi